xilligii qoraga hadda lama jooga baraa oo kale markaad fiiriso dhacdooyinkii iyo aqbarooyinka ka dhacay xuduudka soomaaliya iyo hiiraan iyo etoobiya waxyaalahaas oo dhan laascaano sooliyo sanaag isku soo duub marka kuwan waxay sameeyaan fakta hore dowladdu markay timaado maadaama adduunka ay takana ka qabaan soomaalidana ay ka qabaan kaarkoodu guban yahay waxay sameynayaan fakta hore ay ka qabsanayaan tusaale ahaan farmaajo markuu yimid oo kale labadii sano ugu horeysay waa ka qabsadeen galmudug in la dhiso saddexdii qaybi kala deganaan la isku keeno ahl sunna loo qalabeeyo jeneraalo loo dalacsiiyo finaalkiina waa kuwii yimidana waxay dhahaan waxaan shaqo ku milyan ah kaarkiin iskala gubaan ma rabaan fakta hore waa kula jiraan gadaalna waa kaaga baxa xasan oo kale markuu yimid waxa waayeen wasiire ku xigeen jeneraalo mataqaanay laba jeneraal kala dalacsii wiisli garoon nooga dhis gaalka ayuu jidka baxa dhis oo irir soomaali oo hadda finaalka xasan markuu inuu fashilmo la arkay waxaa yidhi annagu inuu qabri qodo kulama jirno keligiisay ku taxasan inuu qabriyada qodo uu guryo ka dhiso xasan waa fashilmays casilo falada ka soo baxo war soo dhawaada waa barnaamijkii maalinlaha jeneraalka reer hiiraan uu iftiimiyaha ummadda soomaaliyeed waxay ka qarsan soo dhawow fiidiyo gana sheertii laagta anaga baqaylin waxaan rabaa inaan wax badan kaa daba geeyo meesha laga yimid meesha loo socdo siyaasadda guud gudaha iyo dibadda middaan sokee dhexwalaaca odayaa shar qabtay qofaa la dilay beeraa la gubay gurigaa la gubay inta qofaa dhintay oo mudaaraadaa dhacay taayaraa la gubay ninaa soo qoray jaytaa lasoo qabanaa jaytaa joher qabsaday waxaasoo dhan inaan kaa daba geeyaan rabaa waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo hiiraan state iyo maamulkeeda iyo dadkeeda iyo garab istaageeda iyo qurba joogtooda si gaar qurba joogta reer hiiraan oo maamulkan heel iyo hoo iyo dhaqaale iyo dhisme la garab istaagay maanta ugu dambeysay guud ahaan deegaanada hiiraan state yar iyo weyn degmo ilaa tuulo waxaa ka dhacay kulamo lagu taageerayo intay ka kooban tahay hiiraan state goboladeeda iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkooda kulanno lagu taageersanya taas waxaa garab socdo siyaasiyiinta reer hiiraan kuwa xilalka haya iyo kuwan haynin oo isku mabda' ka ah waxaa jira kuwa xamar ka hadlo oo xoogaa shilimaad meel ka soo qaato shilimaadkaasna habeenkii beledweyne u diro maalintiina tv-ga iska yimaado oo waxay soo qaadeen maciisto oo hoos la iska wada ogyahay wax khilaafa kama jirta maamulka hiiraan state xataa kuwa tv-ga ka hadlo wixii looga hadal siiyay soo qaadeen habeenkii macawisleyda hoos uga daraan waxay yidhahdeen dadkii deegaankaan laynahay warkan idaacadda ka sheegnay waxa way ku maceysay eeda waxaan soo qaaday intaasaan ka laaray intii kalena waa taasi hiiraan state ha noolaato reer hiiraan marka guda joogtooda iyo qurba joogtooda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo weliba si gaara dadka qurbaha joogo oo dhaqaalaha faraha badan oo malaayiinta soo shubay oo maantay hadday tahay tuutihii iyo saadkii iyo sahaydii iyo daawadii lagu gadoohaa iyo dhismayaasha waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo kuwa reer hiiraan state ee guda joogta ka gees iyo ka gees maantay tuulo kasta ilaa degmo lagu qabtay kulamo lagu taageersan yahay maamulka intaa marka taas uga baxa waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo abgaal waxgaradkiisa iyo dhalinyaradiisa runtii kuwaasoo warkii shalay ka soo yeeray ka dhigay dabbiyo lagu shubay shalay horta waxaad ogeedeen odayaalo hadlay oo yiri abgaal intuu u kala baxaan u dhanna arrintaas waa laysku qalday si gaara waceyslaha iyo waxburinka waa lasoo qalday odayaasha xawaadley lasoo hadleen cudurdaaray ka bixiyeen gacmo geeljir hoosta loo dhaqay war waxay dhaheen kuwa shabaab soo diray oo harti abgaal qayb ka sii baxdo oo warsangeli iyo agoonyara annagu iska hurudnay inta guriga noo soo garaxa waxayna yidhaheen dhulkii oo dhan xawaad la qabsadee kaalaya marka annagoo mooga u malaynaba xawaadlo inuu xalay intuu duulaan soo qaaday dhul la qabsaday aan idaacaddii ka hadalnay markaan idaacaddii kasoo tagnayna wax jiro iyo meel la qabsaday ma jirtee walaalayaal waana la soo qalday waxa waayeen walaalna waanahay ehelna waanahay dirisna waanahay waxaan shalay sheegnay waxay ahayd waxna lagu soo qalday sheeko shabaabay ahayd qaar shabaab kala shaqaystaa lacag uu soo dhiibay anta naloo qaybiya dhula la qabsaday na la yiri waa cudur daareen marka ayagana waa u mahad celina waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro badan oo abgaalaheedu isla shalay inta lacaga loo tuurtuuray la abaabulay la yiri qarbushaad iyo aqal meel ku yaal soo guba oo ayaguna lacagoodii inta qaatay qaylaad magaalada dhinaca ka galay oo ka tegay meesha marka warkii shalayna wuxuu noqday war xunuu lagu waay iyo kis yaroo shabaaba oo lacag soo qaadatay oo dadkii inta hurdo kasoo kicisay ayagoonan waxa jira ka daba geynin ugu sheekay wax hadda dhacay dhul la qabsaday marka taasna way soo afjarantay afartii odayoo shabaabkaas sheekadoodu waa soco waysay intii lasoo qalday oo meesha joogtay oo dhaaranaysayna cudurdaaray bixiyeen dhalinyaradii arbushaada la sameeya la yidhi oo qaabka shabaabka loo soo abaabulayna ayaguna lacag wixii loo tuurtuurayna waa qaateen magaaladana khayraadi ka galeen taasna waa taasa waxaan rabaa marka inaan idinka daba geeyo waxaa jira dadku soomaalida inta badan baraha bulshada waxa kala socdaan baraha bulshadana qofba siduu rabo u qoraa midaa wuxuu kulaha jaytaaba hadda lasoo qabtay garoonka ciidana kasoo degay midaa wuxuu kulaha jaytaaba hadda muqdisho qabsaday
مدى وحو كلها انت وحا صورة مركز اسكو صدو دوب لابا غايب او غايب سما غايب اسكا كعصتو فيوس اسكا راتستو غايب هالو عارك اي كتاهي غايب فرماجيه هورو تاقي اسكا تاقرسن او حاسنك جوغو ورادس عب عب ايو كم معارض ورادس ايا غايب حاسن تاقرسن او فرماجيه تاقي كودنكن وحيا لا صورة مركز اسكو صدو با مركز جوغو جود مركز اي دنكت دبقيو وحواين jahwareerinta iyo propagandada gudaha waa systemka guud marka systemka guud marka idin ka daba geeyo Soomaaliya iyo dawladdeedan way fashilantay sida saxda dadka Soomaaliyeed qofkii ogna wuu ogyahay qofkan ogeyna ma og waxa ugtiin xasan markuu xukunka yimid waxa la isku dayay jadwal waxa la jideystay sidii la rabo in loo dhaqan kasta la rabo gaaladana wax loogu cuno Soomaaliya waxa sanada lagu dhaalo kala qaato Djibouti Hargeysa iyana ma kaan abgaalka ay abar gudirta shaaka irir liiraha la keenay baraha bulshada laga xayisiyay xamara xaflad loo dhigay Hargeysa loo dhigay waxa la raamay markii wixii adduunka laga soo qaatan in la kala tuurto Soomaali wax la yiraa iyo ceel la qoda iyo jid la dhisa iyo dawlad iyo waxaasna meel la iska dhigo shaakadaas way socon waysa markaa meel ka socoto iyo meel ka gadanta la waayay waa la iskaga tagay filinka irirka meesha lagu soo afjaray inta markay marisa waxa la isku dayay hadare qalalaas in la sameeyo waxa lagu duulay baraawe way socon waysa waxa lagu duulay mataban oo socon waysa hawaayen firfir hadudka qofaa lagu duulay dhinaca sokaa iyo laba dhinaca kala way socon waysa filan todoba maalin iska daaran oo ahaa kuwaas la soo diray markii isla kuwii soo diray hadda talaafka kama qabtaan sheeko soconaysa ma ahayn xasan markii intuu tagay meel wax laga soo qaadi karo soomaali magaceeda wax lagu cuni karo deyn la iska soo qaadi karo waa la waa waxa la yiri 18 bilood Soomaali mid ah iyo canshuurteeda kan intuu ka keenay markii isla gobolkaas uu ka soo jeedo 86 isbaara taalo waa asiga qabiilkiis iyo deegaankiis shabnu waa jooga adduunkii markaa laba loo kala qaado dad isqarxiyo oo shabaab iyo dad ka soo horjeedo waxa la yiri markii dawladda Soomaaliya iyo dadka u shaqeeya ee la shaqeeya ee xilka ka haya kuwa taageersa 75% waa qayb shabaab sax ah iyo qayb la shaqeysato oo wada shaqeynaya shabaab kala dhaxayso dayac gacmeedkii satarleedkii daroontii sawiradii la qaaday dadka ay dhab ka tahay dadka ay dhab ka aheyd dadka deegaankooda lagu soo duulo kuwa duulo wixii oo dhan wax soo haray markaa waad ogtihiin tusaale ahaan qodob qodob aanu istaagaa markaa gaaljacar oo kale waxaa laga dhigay laba qayb kii wax fahansan in la dilo waddankana laga eriyo kii aan wax fahansan inuu iska geelo jiraana qori loo dhiibo la yiraahdo rasaastana waa laga daba keenay qalalaasa meesha nooga samay gaaljacaylkii markuu wax laga dhigay tusaale ahaan kii wax barto ama wax fahansan oo soo bixi karo dhan in qalaf laga siiyo yaa ka siinayo isla midka gaaljacaylka kaloo geel jiraha wato aamina ogeedeen ikraana ogeedeen cabdullaah muumina ogeedeen qoryo kale loo dhiibay waxa la yiraahdo dhulkaan raaweynta laamigan ilaa iyo buura kaba ilaa iyo afgooye dagaal ka samay anagana waa idinka dib imaanayna rasaastana waa keenayna say u wadaan waa socon waysa dantu waxay ku qasabtay shan caleemood in iskaliishiyaan macnaha waa kaca jireen qof walba Soomaaliya qodob qodob uu istaagoon oon anoon cid ku xid gudbayn aan dul istaagaan rabaa waxaa soo yeeray markaa gaaljacaylka qayb hoteelada jiifto oo kirada laga bixiyo la biilo markii loo baahdana la helo warkana soo qoran waxay dhihilaayeen loo sheega kadibna TV-ga joogto iyo kii wax fahansan oo ama nololi geeri la waayo ama qarax lagu dilo ama la tarheelaa soo nool way fahmeen way iska dhaafeen cid kastay la degan yihiin maanta inaan wax u dhaama jirin waxa loo sheegaa waxba ka jirin kuwa xamar jooga oo TV-ga laga helo waxay sheegaan loo sheegaa dan u haa inay arkeen waa iska baxeen habar gidira soo yeertay habar gidirtu abgaalku waa ka aqli badan tahay habar gidirtu waa ninta kanaysan oo adduunkana ka takanaysan Soomaalidana ka takanaysan qoryo iska sita ammaanka u furan xabada u raacsan qofkii soo socda inuu dilaha u aaminsan yahay xilligii qoriga lama jooga marka matabaani soo waarareen ayagoo ciidan gorgoro wata tuutuhoodii iyo qoryahoodii la soo bandhigay waa iska dhamaatay hal maalin ay socoto baraa way ku duuleen inay soconin markay arkeen shuruta hoos laga diray waxa la yiri macalaas la habar gidirtii soo maxkamaday si dadkii loo qanciyo waa la baxay kuwa kale oo iska yar yaroo tuula deganaha ama xaara loo soo dhiibay qof xawaadlaha xuduudka lagu dilay laba maxaaraha la dilay waa iska dantay hal maalin ay socoto xataa kama dambeyn laba maalin xataa ma socoto waxaan markii filinka irirku soo fashilmay waxa la isku dayay filin qoraya oo la adeegsanayo dadka aan waxba garan kuwan idin sheego kale in la isticmaalo way socon waysaa dana meel ka gadmaysaa lawa waxa soo haray markii habar gidirto kale waxay samaysaa maadaama ayaga kaarkoodu guban yahay oo maanta meel ay deyn ka soo qaadan karaan jirin waxay samaynayaan dawladda timaada sanadka ugu horeeya ka qabsadaan wuxuu
هدي وسيرتا هدي جنرالتا هدي حيلتا هدي جيتا هدي دلعسينتا قب سنة كدمانا وحيدا هانا هدا كو ديش انو كو مجرنا كدالي وبحا اب قال اكو صهري اب قال شان يطبان كسانو اسا دولد اها لكن شان يطبان كاسانو لبك اب قال لو جيست قبيل صومالي وكو دعاي مجر ايقوا اسلايا وحبسكو مرة وان اس قميستين شبابنا واسي قميستين deg mooyin code iyo tuulooyin code iyo ceelashooda waa dadka kaliya oo la kor dagay wixii la rabaa lagu sameey may marigi hore laga baxshay ahlu sunna wal jamaa mid kale oo argagixisa lagu shubay idaacada iska taagan oo arkiisid maanta lagu qasaaray lagu wiil beela lagu xoolo beela laga soconaya waxa soo haray marka hadda xasan waxa la rabaa in kaarka lagu xogto jidad badan lagu dhisto garoomo lagu dhisto xub badan lagu helo way soo waysa marka kor markii soo xanta waxa la yiri marka hadda anagu كل ما جرنا إنه قبر قضاء كل ما جرنا إنه مساجد دمية وجورك أدرست كل ما جرنا إنه استوديوم كجاه وحيلا وكل رقم حسن وافشل ماي في الله هك صوب فكت ورنا معالجة قاتي يطلع سيد جد كان يدرس قرآن كان يدرس أو شن وزير السي كو براك كخيلية وحوي دبل مس باس بور يجوا سماي مراكن يجي ويلقي المركز اللي جاله وحلقة دقي تج أوي قلف راشن لو سوق المركز اللي جاله عنا الله طورا لقى دقي سوما سلاسية صهار مرك ما له ما أنت وحك سوق هذا كرم لها دين وسحر ماي Soomaali wax lagu cunaa waa soo dhamaaday hopeless ka soo qaato reerkaada la siiyay waa soo dhamaaday xal ogaaday ba argagixisada dad la shaqeysto waxay cunaan ayaga ka maqan yihiin Soomaali kala ka maqneen lagu qarash beelo wixii lagu la qarash beelana ayagu kaligood qaato filinkaas waa soo dhamaaday markay Soomaalidu markay ku wareerin wii life iska soo galay iyo qof wax iska soo qoray waxaas ku daalin siyaasadaan kor allo ee ka xiranta waa laga yaabaa 5 bilo soo socoto 6 bilo soo socoto ina dagaalada qabiilku iska sii socdaa dadka la sii kiciyo mudaharaadku iska sii socdo taayirada lagu baa dhacdo meelheeba laba iskula dhacdo la yiraado laba ciidano dawladda dirirtay la dhaho way iska soo dhamaane laakiin waxan hubo waxay tahay inaad arki doonin mar dambe ayagoo madaxweynaha ama fila joogo ama adduun dambe kalsooni looga qabo Soomaali wax loogu soo dhiibayo maya waxaan waa fashilmeen ma maqla jirta deegaan ahaan waa u fashilmeen dad ahaan waa u fashilmeen siyaasadaan waa u fashilmay waa wax sax ah ku mucaarad ma ku dhaliilna ma laakiin waa wax miis ka saaran waxa waa in deegaankooda tagsado u yaala aragtay isbaarada iyo canshuur lama keenin karo marka hadii aad reerkaada iyo gobolkaada canshuur ka keenin karin iyo taa cid kale oo ka qaadis Soomaalidu hurday marka oo ayagu gurigooda jiifo inta caalamka wax looga soo qaato lacuni jiray way kaceen hurdadii ka kaceen xataa kuwa ayaga wali la socdo haraadigi wixii hore loo soo qaado la soo qaaday wax ku cunow aan moogiyo nin walba maanta tiisu meel u taala deegaankiisa iyo dadkiisa waxa arkaysa kuwa hiiraan kasoo jeeda oo xamar ka hadlaayo waxaas oo dhan hadalkaas uma dhaafsiisno qadiyadooda kala meel u taala inta waxa dheer in siyaasadaanu ay isku fashilantay dadkii hore sanadihii la soo dhaafay wax hoggaaminayay oo hoggaanka lagu aaminay filinkoodu waa dhamaaday guri qaraaba oo in la dayac tiro u baahan oo markuu soo duma laga yaabay in faniinkiisu ku dhaawacay noqdeen inta ka waa laga yaabaa haraatimadooda iyo nafbaxooda ugu dambeeyso in graafi iska geystaan ama dagaal qabiil ha noqoto ama qarax meel ka dhacay ha noqoto ama shabaab meel qabsada ha noqoto waa iska sanadkan ilaa sanadka dambe bilihiisa hore wixii ka dambeeyo Soomaaliya jidiidaha imaanayso hoggaan cusub ah imaanayo isbeddela imaanayo dad hurdi jiray oo soo kacay imaanayo kuwii hore wax u qaribay oo waxa waayeen bacqaf